وقدمين وحن سجنابة دعيو يفتح بقالي سديد وحل سوي من ماشي قدم بيس أولوك الهري وأنا ميزان هذا إنه يسوى فقام طاس حب كان سيدرن حمزات أيام بحد قال له قشك سينه وحن الإسلية موحوس نسيت الصيا إنه كوفا شيل بدون دجال كان. Even reach the judges' scorecards. I don't think so. We'll need 25. arimo badan ku saabsan dhanka miisaanka ee face of ku dambeeyay oo aad u xisa badan ayaan muqaalkeeda kula wadaagi doonaa la socda dhamaadka muqaalka hani la wadaag muqaalka la xisaadid aan ku bilaabay xamsa jamaay face kan cusub uu la yimi ayaa waxa dadka inta badan ay noqoto mid ay ka shakiyaan sababtu waa dhaqan kan oo kale hore waxa uu laasay muqaal hore aan ku soo sheegay Conor McGregor isagoo aan in aad u waalan dhanka mic qaadashadana ku wacan ba Dustin Poirier isaga dagaalka dambeeyay ku kulmayeen wuxuu ahaa nin iska qabow iska aamusan aan waxba ahayn aamusnaanta in maskiinnimadaasna waxay keentay inuu fashilmo isla sidii oo kale hadda xamsad ayaa ka muuqato sidoo dardartiisu u alnaan jirtay dhanka mayga buuq isa waxan kaga soo reen jiray hadda waxaan aragnay inuu iska aaminsan yahay oo leey anigu aabaanahay wiil baa ii joogo ma doonayo in wiilkay wax xun iga arko think changed my life when I got the kid you know so yaa la hal sheekahan hore looga baran my son grow up what how he gonna see me now bal sadadka inta badan waxay dheer dhaqankan hore ayaa Conor McGregor uu fashilmay hadaba ninkan Robert Whittaker ma ka badin doona yeelkeeda hadaba waxa soo dhamaq waxa ka daran meesha ugu dambeysay oo kala reebtada ay isugu yimaadeen dhamaan dagaalyahanada ka dagaalamay doona dhacdo iyo 308 oo waliba ka dhici doonta Abu Dhabi habeenimada xadda soo galay sabtidan si baxayso 9ka fiidnimo waqti Barcelona iyo Real Madrid ay dagaalami doonaan waliba Max Holloway iyo Tuburi ay kala wataan Barcelona iyo Real Madrid iyo Tuburi aanu wato Real Madrid halka Max Holloway uu wato Barcelona hadaba dhacdada soo dhici doonta habeenka axada soo galeeyso oo dhimankan iyo Tuburi iyo Max Holloway ay u yihiin main event dhanka iyo Hamza Jamaif iyo Robert Whittaker ay u yihiin co-main event wax walba waxa ugu darnaa oo waliba taageerayaashan aad uga cabsanayeen in miisaanka isku waafaqi waayaan tiina ma dhicin oo miisaanka isku waafaqeen Hamza Jamaif iyo Robert Whittaker 185 pound ayuu noqday Robert waytaka halka xamsaadna uu noqdo 186 pound falilillaah alhamdu hadda mar miisaanka isku waafaqeen Max Holloway iyo Ilie Tuburi ayagana 145 pound meeshii laga doonay ayay noqdeen hadaba hadii miisaanka isku waafaqay face u dambeeyayna sidana wax walba u dhacayaan waxaan sugnaa kaliya waxay tahay habeenka axad ay soo galeyso in labadan midkood uu la hoydo suunka dahabiga ee featherweight ama Hamza Jamaif iyo Robert Whittaker midkood uu guul kala taga meesha hadaba hadii la isku waafaqay miisaanki idinka waxa la kaga fadhiya dhanka saadaasha yaad sleeda oo badin doona Hamza Jamaif iyo Robert Whittaker dhinaca kale ee Ilie Tuburi iyo Max Holloway sleeda oo badin doona walaa xitaa labada nin hadii xitaa ay dhacdo midkood inuu dib u gurasho sameeyo daqiiqada kaliya ka dhimanta ninkii lagu bedelan lahaa waa la hayaa waa Diego Lopez oo isna xitaa miisaanki ku waafaqay qol 45 noqdo diyaar baa loo yahay labadan midkood inuu suunka qaato hadii ay dhici waydana qofkii lagu bedel lahaa waa la hayaa way ka go'an tahay UFC du markii hore hebel aan baxay fataada markaa way ka baaraan digin mar waxaan ba ku hadlay garan maay aad baa idii salaamayaan intaan muqaalka qorax dadka kulmi xadkeeyay tagaya fiican ilaah